كإلى المها غلطات كان كو جارو الإحباط. السلام عليكم ورحمة الله. مجيء وأنا بعيس برت علم النيوتريشن كتوبك عن حد بيا توبك عن قصة هاللينا نفقدكم كمعلومات إنه لشو قريس صو ما أنت فوكس كحصارنا عنيكم مركو الإحباط جارو سأقنعه عانها ناسك كم في النصوح وباهية هاي عنتو marka waqtigan oo waqtiyada ugu badan ee qaladaadka hooyooyinka sameeyaan cunugaaga ogo waxa ugu horeeyo habitis horaan uga soo hadalnay hay'ad dhaqameedka cuntadiisa waqtigan hagaajin kartaa mise haleyn kartaa soo cuntooyinka qaldan oo waqtigan siinaysid waxay saameyn ku yeelan doontaa caafimaadka maskaxdiisa jirkiisa adeegiisa IQ-giisa dhinac kasta cunugaaga soo isku day waqtigan in cunugaaga ee nafaqa daro ku dhicin oo cunto fiican oo caafimaad u leh asiis qaladka labaad wuxuu noqonayaa in ay familiyada Soomaaliyeed inta badan waa familiyo waaweyn soo guriga dad badan ku nool waxa laga yaabaa qof kastaba inuu cunuga afka wax u geliyo qof baasta cunaya baasta siinaya qof bariis cunaya bariis siinaya qof wuxuu cabayaa shaah aad sonkorta ugu badan tahay wuu siinaya soo cunuga ma aragtay already waxa la barayaa dhaqan oo fiicneen cuntadiisa way halaabaysaa so dadka bar in qof kasta cunugaagu afka wax u gelin oo dhahdaa stop ilmaha iga siin maxaa dhacay waxa rabaa in cunugayga caadadiisa hagaajiyo so xaqa u leedahay kadib dadka inay wax kasta afka u geliyaan cunuga routine u sameeyo cuntadiisa ayadana aad muhiim u tahay gadaal uga hadlayaa sida ma aragtay cuntooyinka ilmaha la siin karo iyo laakiin muhiimada waxa waa routine in cuntadiisa u sameysatid ووقت لهذا cuntada aad siinaysa iyo cuntooyinka aad siinaysana ogtaa waxay yihiin midda kale ilmaha markay yar yihiin difaacooda ma adka jirkooda soo iska ilaali nadaafada dhinaceeda cunuga waxa aad siinaysid cuntada ma aragtay ka taxadar iyo faraha in la iska dhaqo nadaafada la ilaaliyo maxaa dhaca bacteria iyo waxa u raaci karo virus midda ugu dambeyso ilmaha qaarkood allergic ee cuntooyinka qaarkood ku noqon karaan sida hadii looska iyo waxyaabaha qaarkood oo ilmaha qaarkood naftooda ay ku weyn karaan soo isku day inaa yaraantiisaba cunugaaga baartid cuntooyinka dhibaya allergic ku yahay aad dhakhtarka kala tashatid topic xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa okay mise beriyaba waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka insha Allah topic aan uga hadlaayo cuntooyinka la siin karo ilmaha إن شاء الله نصفي عن وشرح دون سو هدي أكيد شيء لايك ريبوستنا كقبو سهو يكستو وفائدة